malasha haldoor waxa ay bogaadinaysaa barnaamijkan xisbiyada badan ee Puntland u jeheysatay ururada siyaasadda Puntland waa inay bulshada iyo taageerayaashooda ku dhiirigeliyaan ka qaybgalka iyo dhiibashada codadkooda qabsoomidda iyo hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland waxa la qabaro ah xukuumadda talada haysa oo uu gaabiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani xukuumadda waxa saaran inay ka shaqeyso sidii loo dhisi lahaa kalsoonida ay dadku ku qabaan nidaamkan cusub iyadoo aasaas looga dhigayo inay ka dhabayso sareynta sharciga madaxbannaanida hay-adaha garsoorka xeer ilaalinta guddiga doorashada iyo cid walba oo shaqo ku leh sidii loo dhisi lahaa kalsoonida ay dadku ku qabaan nidaamkan cusub shacabka Puntland guud ahaan gaar ahaan saddexda degmo ee ka dhacayaan doorashooyinka hordhaca ah waxaa saaran mas-uuliyad dheeri ah sidoo kale waa inay qayb weyn ka qaataan sidii doorashada ugu dhici lahayd jawi degan iyaga oo ka fogaanaya wax kasta oo dhib u geysan kara in si degdeg ah loo xalliyo khilaafyada ka dhasha doorashada sugista amniga iyo u sinaanshaha hantida dowladda dhammaan ururada sida sharciga waafaqsan ururada siyaasadda waxaa laga doonayaa in shacabweynaha Puntland ay u soo bandhigaan afkaarahooda siyaasadeed iyagoo qayb weyn ka qaadanaya sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa hannaanka cusub ee loo guuray waxaa laga doonayaa guddiga tiber in ay taariikhda baaldaha wax ka galaan si la mid ah sida ay taariikhda baaldaha ugu qoreen hogaamiyaashii iyo asaasiyaashii Puntland codkeenu waa xaqiiqo